كلها وسيرت قلمدوغ ايا وحي حاليا سيحيان قبل عصوب وكمن نقن دونا قبل ذا قلمدوغ وحانا قبل كان عصوب اي ميل مريان كلها وسيرت قلمدوغ لغو مغا عابي قبل كالواق كاس وي حارون نقن دون توه مغال ذا عبد واقع دعوينها قلمدوغ احمد عبد كهري قرقور ودوان سفر كوي مغال ذا عبد واقع ايا بشرة ديغان كوحا او بلان قادي مغا عابست قبل كان ايضا نقود دنبين كلها وسيرت قلمدوغ ايا سيحيان قبل كان عصوب يقل واق ايا وحا هوسي ماان دونا تقموين كبالان بالله دباد بنجيلي ايو حيرالي وحانا حرون دي سواي تهي مغالة عبد واقع حدا برشيدة كوداقن مغالة عبد واقع ايا وحا يكاركتي ديبتين قبل كان عصوب يقل واق واقوان ايقو كهالليا سيدا ايو اركان واركان يحالي قوان كسوب حايا مدحة سيري ايقل مدوغ ايا ها قبل كان نوامك عابي ايقل واق niyo warta magaalada gobol uu qalantaa magaalada weynna way tahay degmooyin badan oo is maadaan laakiin waxa naga xumeeyay magac cabsiga naga xumeeyay oo deen waxa islaahay galgaduud sare walaan dhihi doonaa talo laakiin maadaama galwaaq magacasna baxshi waa saaqan xasanahay waan soo dhaweynaa aan maanta noqonay gool dabban aan ku taabanay aan gobol noqono faa'iido waxaan ugu jiraa inuu mashruuc badan aan heli jirin ma helaynaa sida inaan helno maxaan ku dhahay oo mashruuc laami inaan helno sida inaan helno waxbarashooyinka bilaashka ee degmooyinka qaar kood laga bixiyo waxyaalo badan ma ka faa'iideynaa niyo haddii gobolnimadu aysan ahayn kaabayn ahayn ee ugu taswiir waxa weeye waa soo dhaweynaynaa magacaabida waxaan soo dhaweynaynaa maxaan ku raadiyay gobolnimada waxaan soo dhaweynaynaa minnimada waxaan gobolka galwaaq waxaan u arkaa inuu yahay faa'iido soo kordhay wax loo baahnaa uu yahay haddana waxaan isleeyahay waaba daahay baan leeyahay waa daahay markii loo eego meeshaan boborationkeeda iyo siday tahay iyo dadkeeda iyo shacabweynaheeda jooga waxaan leeyahay waa faa'iido soo korortay oo naga daahday marka waxaan leeyahay hambal iyo maasha allah waa soo dhaweynayaa wuxuu faa'iido noo leeyahay wax badan oo naga maqnaabaan helaynaa oo horumarka deegaanka haddii ilaahay ku mashaariicyo badan waxa weeye waa waxaan in badan ku taamaynay waxaan in badan sugaynay weeye sadiirka markaan ahaa waxaa la lahaa caabuda gobol waa qaadan ka dhaabaa la lahaa haddeer konton iyo waa dhaafay konton sano waa dhaafay marka waa horumar weyn oo soo kordhay baan u arkayaa dee waa laba gobol baan awalba gobol baa gobol wuxuu heli jiray oo dhan baanu helaynaa xuquuqdu lahaa oo dhan baan naga maqnay baa helaynaa xildhibaanadu baan helaynaa xuquuqda asaasiga aan lahayn baan helaynaa waxyaalo badan baan helaynaa halkani waa magaalada caabud waaq oo hadda loo magacaabay gobol aada baan u soo dhaweynayaa magaalada gobol haddii loo magacaabay waana u qalantaa mar horeyna ahayd in loo magacaabo mar hore maxamed cabdi biriye warbaahinta shabeelle magaalada cabud waaq internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah